والله بالله تالله وانا هادي كوغمري وان سومني دومس بالاغا قري هويدي با دومس لاغا قري دومس انانتي ماركاي غرنقستاي اي سو دادسي ميسكا كو سو دادسي وراقيي او قري او هرني بي وو لوو قري ود خرنتي بوري كليغيت واحد وري دوو جيري ماير خورنيا ود خرنتي بوري عسكري و خرنتي انانتاس تدك ريبا برا markay hadlaan badhil soo badhigaro kale waxa sheegaa in loogu hanjabay in maqad sagtin xariga laga tago meelaha ka shaqeeyaan oo kale maamulka dowladda hoos kale loogu hanjabo qofkii aan shaqeynina qofka ehelkiisa ayaa shaqeeyo kale in shaqada laga eriyo amba la dhibaatooyo kale ma jirta arinta yaani haqi hunguriga laga maraya xildhibaanadii ay bulshadu dooratay waa quruur waa dhaqan meel iska taataagay laano deegaanka miya fulayashii deegaanka tala xitaa ma siin karaan maayarkii lugaynta isdhaafsada boodhaya ma waxba kuma jira waxa sababta dadka waxa soo dhibaato ay jiraan asigaysa inay soo bandhig waayeen amba wariyayaashoodu imka ma hadlaad hadaan imka idhaahdo aniga iga duuba anoo lacag si taa idhaahdo lacagtan qaato iga duuba iga duubi maaya wariyayaasha berbera hadda tiin xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka saaxil ee dadanka leedin jiray waxa kamida inaydan ka hadal dhibaatooyinka ka jira magaalada berbera tabadalkeedana aad idinku qudhiino jeebka u gasheen dawladda hoose iyo arimaha ku milanteen qofku isagoo in dibban ayaaru hadli karayn oo baqanaya oo qofku barasaab male had ugu jeeda barasaab male soo barasaab male barasaab male cidba xukumeysa waxaan ugu maqalaa in dadka marqabaalka ay la doon jiray farcada sidii hore laga duwayo inta meel hool oo kala isku geeyay ka dhexdeeda maalintii ay ku jirayaan oo marba in la soo saaray sidii ka dag wax xamaashaan kale waa ayaa darooyinka ka jiray magaalada berber ka dhacaya waaw asbuurkiisu fiican saaxiibey wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa